ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها tartanka quraanka kariimka ah al-rahma ee ka socday masaajidka maxamuud cali bariga ee magaalada ceer gabo ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoo halkaas abaalmarino lagu gudoonsiiyay ardaydii tartankaasi kaalmaha hore ka gashay waxana tartankaasi ku tartamayay in ka badan 100 arday oo ka kala socday madrasadaha degmada ceer gabo tartankaasi oo galay kalkiisii labaad munaasabadii lagu soo gabagabeeyayna waxa ka soo qayb galay maayirka degmada ceer gabo xildhibaano culimowdiin masuuliyiinta shirkadaha gobolka qaar kood waalidiin arday ugu horreyna waxa halkaasi faahfaahin ka bixiyay tartankan iyo sidii uu ku bilowday Saleeban Axmed Yuusuf oo ka mid ah gudidii tartankaasi soo Abduhu wa Rasuuluhu sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliiman katiran amma ba'd ugu horreyn waxaynu mahadnaqayna Rabbigeen subhanahu wa ta'ala oo ino fududeeyay inaynu qabanno مسابقة الرحمة لحفظ القرآن الكريم وتجويده كالكيدي لباد سنة كارديدة امتحان كيسقورتي وحي دمائين بغول إيا صدح اردي هيا شيء امتحان كي وحق علي أفر يساقاشان اردي وككل السعودي لباتن مدرس دود هل كصدح مدرس دود ومدارس كامي دين اي شاكتين اي كيما دين عرمالي سنة كارتن كوحوق اي بصنع saddex mustawe soddonka jis waxa ku tartamayay lix arday 15ka jis waxa ku tartamayay 15 qof oo laba ka mid ah ay hableeyeen halka waxa weeye 5ta jisna ay ku tartamayeen 73 arday oo 18 ka mid ah ay hablahaayeen sanadka waxa weeye musaabaqada hadafkii aynu kala hayn waxay ahayd inaynu dhiri gelino daayarta kuna dhiri gelino kitaabka Ilaahay tabaaraka wa ta'aala iyo xifdigiisa malcaamadahana hawsha aynu kala qaabi qaadano sanadka waxa weeye inagoo ku jira sanadkii labaad guulo waaweyn ayaa inoo soo hoydeen waxa kamid ah ardaygii sanadkii hore wanka halkan inooga galay darajada koowaad inuu tartankii madaxweynaha kale ka galay kaalinta waxa weeye afraad ardaydii 15ka jis hormoodka u ahaa sanadkii hore maantana waxay hormood u yihiin 30ka jis oo kaalmaha horeeyay wax weeye ka galeen halka ardaydii sanadkii hore 10ka jis hormoodka u ahaa ay maantana wax weeye hoggaaminayaan 15ka wax weeye jis sanadka waxaynu kala aynu hore ugu talaabsanay inaynu u yeedno sanadkii hore adeynu hayn degmo inaynu sanadka u yeedno magaalooyinka kale ee wax weeye gobolka waxaynu fariin u diray wax weeye degmada Ceelafweyn iyo degmada wax weeye Baran inkastoo qaarkood ay ka cudur daarteen ayaan sanadka dambe ayaan wax weeye ka soo qayb galeynaa guulaha kale aynu gaarnay waxa ka mid ah in wax weeye tartankii wax weeye lagu dayday oo wax weeye tartamo cusub ay wax weeye magaaladii wax weeye ka bilaabeen taana Ilaahay tabaaraka wa ta'aala ayaynu ugu mahad celinaynaa intaa ka bacdi mahad Ilaahay baas kale inoo suura geliyay in sanadkii labaad aynu qabanno tartanka Qur'aan Kariimka ah oo lagu tartamayo kitaabka Ilaahay runtii muddo dheer ciirgaaban kama dhici jirin hadduu ka dhacna joogta mu ahayn marka alxamdulillaah waxaan noo soo rogashay 2 sano isxigeen qabanno tartankii Qur'aan Kariimka ah qurbajoog iyo qolgajoogba aad iyo aad baan u mahadcelinayaa halkan kuma kala qaadi karo oo ma soo koobi karo si guud ayaan ugu mahadnaqayaa sababtoo ah sidaqada laftigeedu waxa ku fiican tahay in la qariyo marka insha Allah tacaala aanan magac soo koobi karayn qof kastoo lacag ku bixiyay musaabaqadan waan u mahadcelinayaa inta nala joogtan si gaar ah u mahadcelinayaa runtiina waa 20 calaamadood ba qayb galay taas waxa ku tusaa mustawaha ardayda inta leeyihiin ku tusaa waxaan rabaa inaan xoogaa taqiyeem ku sameeyo ardaydii tartanka gashay ama xoogaa aan ka bixiyo faahfaahina ardayda ku tartantay 5ta jis runtii ardaydaas waxay ahaayeen ardayda ugu fiican ardayda tartanka galaysay waanuna runtii waxaan ugu adkaatay ardaydaas aan u kala saaro laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeyaan qof kastaaba dee wuxuu leeyahay dheef Ilaahay cilmiga ka siiyay
marka wixii Alle subxaana wa tacaala aanu arkaynay mid waliba inuu leeyahay waanu siinay. Runtii ardayda shantu way fiicnayd, ilaahayna waxaan ka baryaa inuu iyagoo meedhan badiyo, arday yar yar rawow badnaayeen runtii ardayda shantu. Mid kalena waxaan taabanayaa ardaydu ama marka ardayga la kala saarayo waxbaa lagu kala saaraa, waxaa laga yaabaa qofku marka uu meesha qur-aanka akhriyayo dadka dhagaysanaya in wax u muuqdaan, ardayga laftiisana wax u muuqdaan, dabeedna hadhow laga yaaba ardayga inuu wax tibo. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa ugu weynaanu imtixaanka ama ku kala saarayna axkaamu nuun saakinati watanwiin bay ahaayeen runtii. Waalidiinta waxaan leeyahay horta Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa isugu keenkeenay madrasada tan masaajidkan ee wanaagsan, culimada iyo waayeelka iyo ardayda iyo macalimiinta dhammaantood bay fadhigo lagu hayo weynaynta kalaamka Ilaahay. Musaabaqatu Raxma, insha allah waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha shirkadda Golis Jaamac Shire Maxamed, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed, intaba insha allah iyo intii kale aanaynu xusin aad bay nagu mahadnaqaynaa. Runtii waa sanadkii labaad weeye ee tartankan oo kale aynu halkan ku qabsanno. Quruxda ka muuqata waa aragtaan maasha allah, dad baa isku hawlay runtii oo intay initiate gareeyeen maskaxdooda ka keeneen ka midha dhaliyay oo ficilkiina ku daray. Marka Ilaahay insha allah kuwa ha baarigo oo ha barakeeyo. Wax wanaagsan weeye tartamada noocan oo kale ah, waxay dhiirigelin u yihiin oo ay niyadooda kor u soo qaadayaan ardayda, waa kow. Waxay kaloo kor u soo qaadayaan macallimiintii wax bartay, waa labayana. Waxay kor u soo qaadayaan dewaalidkii ardayda tan guuleysatay dhalay, iyo kuwa kale ee iyaga laftoodu marka higsigoodu yahay inay ardaydoodu ama ubadkoodu ay noqdaan kuwa mustawahan soo gaadha, baarakallah. Marka maadaama intaasoo dhan ay dhiirigelin u tahay oo inagoo dhan bay dhiirigelin noo tahay, runtii waxa weeyaan waa arrin muhiimadeeda gaarka ay noole inaynu halka ka sii wadno oo in la sii xoojiyo, la sii ballaariyo gobolka guud ahaan labada gaarsiiyana ay qurux badan tahay. Waxaan ku dari lahaa lajnada soo qabanqaabisay tartanka, baarakallah fiikum, noogu dara ardayda kaalmaha koowaad gashay ee quruxda badan, madaaristii ay ka yimaadeen, noogu dara magacyadooda si aanu insha allah ardayda ubadkayaga waalid baanu nahay aanu halka aan u geysano insha allah. In yar oo baraarujina waxaan u raacinayaa in inkasta horena loo yidhi macallimiinta madaarista runtii waqtigu waa kooban yahay, berigii aanu anagu iskuulka dhiga malcamada dhiganaynay waxaa jiray nin aan xaafadeed ahaayo suuradda quliya ay halka furun ay ku adkaatay, suuraddaasu dhaafi kari waayo qur-aankii kale oo dhan amarka Ilaahay waa garanayaa, kuwa ka sarreeya buu garanayaa, kuwa ka hooseeyana waaba soo dhaafay, laakiin suuradda quliya ay halka furun baa ku adkaatay. Macallinkii wuxuu diiday mar qura inuu qur-aanka kale u sii gudbo ilaa uu suuraddaas ka saxo, kelmad yaroo ku adkaatay suuradda. Ardaygii malcaamadii aan wada dhiganaynay markii dib uga tegiba, waayo ilaa ay camu akhriyaya ayaa korka akhriyaya, suuradda quliya halka furuna waa ku adkaatay, malcaamadii uu ka tegey, madrasadii uu sidii kaga tegey. Waxaa fiican qofku inuu ardaygu hadduu saaqid yahay inuu ma gudbo noqdo baa fiican, oo aanu gaadhin dee meel aan la gaarsiinin. Iminka waxaad arkaysaa madaarista oo ay dee ubadkeennu ay ka dhigtaan qaar, iyagoo waxa weeyaan jiska toddobaad maray haddaad tiraad akhri ama aan akhri karaynin, waa arrin jirta weeye, waa waaqic weeye, waan aragnay oo waliba dee ubadkayga aanu ka arkay. Marka waxaan jeclaan lahayn si aanu malcaamadana dee aanu wax ugu dhibin ardayda kalena aanu dee mustawi aanu gaadhin aanu u sheeganin ardayga ma gudbaha inaan la gudbinin oo halkiisa joogo. Allah tacaala dadkii hawshaa fududeeyey in ay qabsoonto iyo intii markii hore iyagu keenay maskax ahaan, in baan insha allah haddii lahay garto muddo fara badan baa la lahaa ceergaabo. Tartanka maxay ahayto gobollada way ka hadhaa kolo, wuxuun umalanaya ciddii u fikirtay fikirkan ayuu ka soo maaxday xaggooda ka yimi, waxay yar dhibsadeen baan umalanaya kulli sidaan dareemayo. Maalin walba meesha aan dhalay ama cidima tegin ama ciddii tagtay sideeda kusoo noqonayso. Alxamdulilah, intii wax weyaan maxay ahayd ka qayb qaadatay ee ardaya iyo macallimiintii insha allahu tacaala ardayda ku tabcay iyo lajnadii halkan insha allah iyaguna imtixaanka qaadayey, intaba waxaan ileynahay ilaahay miisaanka xasanaadkayda ku daro. Ilaahay khayra ka dhigo bisha Ramadaan ee inoo dhammaanaysa insha allah, maalmihii ugu khayrka badnaan ku jirno, ilaahayna waafajiyo dhammaantiinba. Intaa ka bacdi saddex mas-uuliyiin baan anigu oran lahaayo, horta ardayga ardaydan meesha fadhida mid maanta runtii mustawe ka gaadhay iyo mid aan ka gaadhinba maanta wuxuu jeclaa
waalidkii iyo ardayga fadhiyaaba inuu maanta ka muuqdo halkan, laakiin macnaheedu maaha haduu maanta ka muuqan waayo, maalmihii inay dhammaadeen waxaan leeyahay dadaala ardaydan taa leeyahay. Weliba ardaydeennu maanta runtii dadaalku waa ku yar yahay, laakiin waxaan leeyahay insha allah marka xafladahan iyo jaaysadahan la badiyo dadaalku iska badan doonaa. Tobankii dambe Ramadaan oo barakaysan, waxaynu u fadhinaa kitaabkii barakaysnaa inaynu karaamayno dadkii ku soo dadaalay ee soo saaray iyo dadkii dhalinyaradii soo xifdiday qur-aankaba inaynu karaamayno. Markaa horta waxaan rajaynaya ilaahay, waxaan ka rajaynaynaa waqti aada u fiican baynu joognaaye ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba naarta uu ku xoreeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu daro, kaasaan ilaahay ka baryayna. Ta kale dhalinyarada mid baan odhanayaa ardayda xifaadul qur-aanka, waxa aad sharafta maanta ku hesheen ee halkan ku soo fadhiisateen waa qur-aanka xifdideen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inallaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Sidaa halkan laga xusay ardaygiisa kal hore wanka halkan ka galay inuu kaalinta afraad ka galay tartankii uu madaxweynuhu qabanayay, taasina waa mahad ilaahay. Waxaan si gaara iyana ugu mahad celinayaa oo u hambalyeynayaa ardayda carmalo ka timi ee ku soo dhiirratay intay tuulooyinkii kale iman waayeen, iyana ay timi, iyana aad baan uga hambalyeynayaa. Ilaahayna ha xifdiyo amnigooda iyo iimaankoodaba. Ta saddexaad, waxaan anigu ku dari lahaa intaa, si aynu u kala ogaano macalinka arday fiican soo saaraya iyo macalinka aan soo saaray, macalimiinta laftigooda madaarista dhigta labaatanka, bal in tartan loo qabto hadday tujaarteen iyo shirkadeennu arrintaa qaadan lahaa, in haddii kale macalimiinta laftigooda in tartan loo qabto, sidaynu u ogaano macalinka dhabta ah ee ardayga aynu ku aaminayno. Waxaana faan ugu filan ninka macalinka, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Haddii maanta soddonkii lagu tartamayo oo ilaa shantii jis lagu tartamayo, waa mahad ilaahay. Waxaan leeyahay waa halkaasaynu horugu soo marnaa, sidaa la yidhi dhallinyaro iyo waayeel, waayeelka qudhiis waa u baahan yahay inuu qur-aanka barto, malcamada dhigto, aanu iska fadhiino maalin walba hadalka shaqaysan. Intaan ku gabagabeynay dhallinyarada waa u ducaynayaa, samay hadduu ahaan lahaa macalinka kale saarayay, hadduu ahaan lahaa odayga lacagta bixiyey ee baraysiska bixiyey, waayeelka dhiifi gelinaya, gaar ahaan gudigii gaarka ahaa ee hawsha waday ee dhakhtarku ugu odayga u ahaa, iyo sheekh Saleebaan iyo warshaddii wareegiisa baan iga aada u mahadnaqayaa, iyo hawlihii ay la soo kulmeen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, qofka si wuxuu geystaa uu leeyahay masaajidkan inu ku hays ku qabanay xafladda masaajidkan Maxamuud Cali, oo iminka caruurtiisiina ay qayb weyn ka soo qaadatay, iyagana waa u ducaynaynaa jazaakallaahu khayr baynu leenahay. Cid allaale ciddii shini bixisay, iyo cid allaale ciddii dhiiri gelisay, iyo gaar ahaan macalimiintii intaa dhegaysanaysay ee imtixaanka qaadaysay, oo aan jeclaan lahaa qiimaynta marka la sheegayo. Dee laba saddexun baa la sheeganayda, kow iyo laba buu galay. Si dhiirigelintu u hagaagto, waagaan macalimiinta iminka inoo socota oo masjidkan tii labaada, masjidka qaadanyaduna tii koowaad ay qabteen, ilaahay inoo kordhiyo, ha inoo badiyo, diinta ilaahay sanaa u qaado baan leena. Waxaan leeyahay calan baan ku ka hadlay oo idin galbeed baa la qabtay ardayda iyo malcaamadaha. Waxaan odhan lahaa jaaysadaan kordhino say u sarsamaan lacagtaan u qolaano, taalabteeda meesha waa ku jirtaa, bayamishtariga iyo maamulkaba. Waxaan leeyahay kordhino jaaysada si loo sarsamo oo si fiican markaa wax wanaagsan la siiyo. Ardaydan sarsantay kan iminka helay jaaysadan waa maadsanyahay, kan kalena wuu heli doonaa haddii uu dadaalkiisa kordhiyo. Cumar Maxamuud Ismaaciil, lacagta uu qaateena waxa weeye $1,500 maash. Yaxya Axmed Xasan $1,000 lambarlada. Kaalinta saddexaad Cali Daahir Jaamic, kaalinta saddexaad soddonka jis Cali Daahir Jaamic $600. Waxaa waxa weeye kaalinta koowaad galay inaan waxa weeye aragga waxa weeye naafo ka ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamic Saalix, waana waxa weeye sanadkii horena waxa weeye 10 jis ayuu wanka u galay.
halka waxa weeye saddexda ardayna ay 15 jis ay waxa weeye darajaadkii sare ka galeen sanadkii hore. Wuxuu qaatay $700. Alinta labaad ee waxa weeye 15 jis Cabdullaahi Cali Abubakar $400. Cabdi Salaam Daahir Cabdi oo qaatay isna $300. En sanadkayga raali ahaada macaamadihii sanadka maan soo qorin. Marka raaliga hada cudurdaarka markii hore inaan qashay 15 jis waxa galay kaalinta koobaad ee saddex qof Asma Faisal Ilmi iyo Zamzam Jami Ahmed iyo Muhammad Suleyman Ahmed kaalintaana lacagteedu waa $400. 15 jis waxa gashay inaan deeqa Muhammad Salih $100. Kaalinta saddexaad ee 15 jis waxa galay Farxiya Ahmed Muhammad iyo Abdul Karim Yasiin Hassan iyo Ibrahim Salih Abdi $100. Sheikh Saeed Abdullah Diriye Lajnatu Tahkim gabadhii tartankaasi quraanka kariimka ah al-rahma waxa halkaas jaysooyin lacageed lagu gudoonsiiyay ardaydii kalmaha koobaad labaad iyo saddexaad ka gashay 30 jis iyadoo la gudoonsiiyay qadar lacageed oo dhan $1,500 $1,000 iyo $600 sidoo kale ardaydii kalmaha kale gashay ayaa loo qaybiyay qadar lacageed oo u dhaxeeya $700 ilaa $150 waxana uu tartankani noqonayaa tartankii abid ugu weynaa ee ka dhaca gobolka Sanaag iyadoo marba marka ka dambeysa uu tartankaasi noqonayo mid sii ballaaranaya عبد الرحمن أحمد.